خليها عيدن كبولس كبوتلان أي حرضة وبركة عيدن كي أبقى عليها وبرق فري عيدا ما كترسم بولس كبوتلان سدوف فاين تورك النوجي جيو وري عبد الله هيرا على من وقص ورا من مقالة قال كعيو تابر كان لوفري عيدا ما بولس كبوتلان أي كفر ما حرضة جنرال توكذي ekis abqaale ayaa waxa ka qayb galay taliska guud ee booliska dawladda Puntland maamulka gobolka mudug maamulka degmada xarfo iyo mas'uuliyiin kale gudoomiyaha degmada xarfo Bashiir Macalin Daahir ayaa goorin ka hadlay munaasabada sheegayna inuu ku faraxsan yahay ciidanka tababarka loo furay waxa farxadnoo ah inaan maanta ka soo qayb galno xafladan furitaanka tababarka ciidankan booliska ee dugsiga General Tukade إن شاء الله تعالى وحن رجينا إن بوليس كان توابرك الوفر أيو ونقضو ميت كافية دمان باهيها ديغانة دا أي كيكا لي مادين قدام يكو هيكا قبل كامدوك مدن أحمد موسى نوريرا عيا عدي إن بوليس كو يهي إش الدولة نمدا لونا باهي هي إن يكو شقيان ودنيد دولة نمدا چرتو دولة لغو يهي أمنيغا إيا كلا دنباينتا إيا دقالها صدح داس بوليس كي قارو تهي سياسة دهكته أمبار دير يووحي كلو الدفاع أمني قوحا سوغا بوليس كوي كيس كا كهورتاق يكا دبا تقبا وحا كلا الدنباين تسمي بوليس كوي شعبي قي حكومة دا وحا يسكو حيرا بوليس كوي عالم كا دلك إمانا يا إيا دلك وحا يسكو حيرا شعبي يسي حكومة دي سا بوليس كوي dagaalaha wax soo saara booliska weeye kastan kasto oo laga soo dego eerboor kasta dekad kasta control kasta wax jooga waa booliis waxa la rabaa si dhab ah si loo helo difaac si ciidanku u helo xuquuqdiisa si tayo loo helo si dhab ah intirada loo sameeyo horta waxaan idinka mahadcelinayaa duruufta ku shaqeysaan haddii aad tihiin booliis duruuf badan oo adag baad ku shaqeysan habeen iyo maalinna waa shaqeysan waxaan idin rajaynayaa guul waxaan aad ugu mahadcelinayaa jananka hadda booliska dhowrka bilood gacanta ku hayay oo baray Puntland in wax la hubiyo in nin maqan nin jooga xuquuqdi ayan ku maqnaan ugu dambeyn taliyaha ciidamada booliska dawladda Puntland General Cabdirsaaq Afgudud ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo qoysiya ciidamadan iyo tobarada ay galayaan dugsiga General Tukade waxa aan u nimi munaasabadan inaynu furro tababarkii difaacadii labaad ee tirakoobka daatagelinta iyo istababarista ciidanka booliska Puntland saaka halka waxa jooga qaybta mudug qaybta nugaal qaybta sool qaybta ayn birmadkii guud ee booliska ee Puntland maxkamadda ciidamada qalabka sida oo iyaduna tababarka iyo daatagelinta kamid ah maadaama maxkamaddii ay joogto tii wax xiri jirtay waxna dili jirtay waxay ila tahay waa dareemaysaan shaqsi aan la tirakoobayn ama aan daatada booliiska gelayn laga bilaabo aniga oo jarankii booliiska inuusan jirin waa dareemaysaan shaqsi kasta shaqsi aan kombiyuutarka gelinna inuusan Puntland askari booliisa u ahayn waa dareemi kartaan waxaan aad ugu faraxsanahay difaacaddan saaka aan furitaankeeda halka u nimi waa difaacaddii ugu dambeysay ee ciidan booliisa sanadkan 2016 u soo xiroon doonta tababar iyo istirin waa difaacaddii lagu kala baxayay waa difaacaddii caaglan lagu biraynayay waa difaacaddii caag la ku dhamaanayay waa difaacaddii runta la isugu imanayay iyo xaqiiqda qofka taagan ee shaqeeya uu muuqan lahaa wey insha Allahu arintaa markaa waxaan uga gudbeynaa askari kasta oo booliis ah oo Puntlander ah in shacabkiisu yaqaano askariga saaxiibkiisu yaqaano uusan ciidamada kale nooga mid ahayn ee nooga gaar yahay in uu xuquuqdiisa uu ugu leeyahay dawladdiisa uu u helo si joogta
دوكسون وينو فرنيا هاي وحن وحن ربا نين والبو شن يا فرتن كاعشو شن يا فرتن كاعشو وكو تجابو تاني انتو حلك الوريقة تليها قودي بوليس كبونت لجنرال عبد الرساقف قدود ايا وحا سرو كعيي اقونت يتهيادا عيد مدى بوليس كبونت لان كسو كان قوبالا ذا كلا دوان ادولا دا بونت لان عبد الله يري تي في قيدا عد اس بي سي مغالا ذا قال كعيو